بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الله انتهى بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاوة رنتي دقاتيرهان فرحات بينوتهاي إن لا نقصهم ارتقاضه مساجد كينا علمتان oon dadkeena iyo dalkeena dadka jooga in la wadaagno wixii macluumaad ah ama aqoonta cilmiga ama scientific wax loo yaqaan daraasadaha la sameeyay xaqiiqooyinka ka soo baxay chaadka ayaynu ka hadlaynaa chaadku runtii waxa aan oran karaa waa masiibo qaran weyn sida saciid uu sheegay oo dhaqtar ayaan la oo dhaqtar ku takhasusay xagga xanuunada maskaxda ama dhimirka uu isaguna wax badan inooga warrami doono khaasatan bal dhibaatadu ku keeno maskaxda oo ah halka bini'aadamku ka dhaqaaqo uu iga dambayn doonaa waxaan ka bilaabaynaa marka laga hadlayo qaadka xanuunadu keeno afka laga bilaabo afka lagu cunayo ilaahay wuxuu inoogu talagalay inaynu cunto iyo waxyaabo jilicsan oo ugu talagalay inaynu ku cunno nasiib darrada si jirta waxa weeye waxaynu ku cunaynaa qoryo aan ilaahay ugu talagelin taasi waxay dhaawacaysaa ciridkii waxay dhaawacaysaa ilkihii waxay dhaawacaysaa hungurigii waxay dhaawacaysaa intaa afka ku jirto dhan dabeytana marka buddo lagu wado kimikaliskiisii iyo qoryihiiba hadhuusu afka waxaa laga yaabaa inuu hilibkiisii caadigaa uu ka tegayaa noocyo kale wuxuu guurayaa aada adkaysi ugu leh laakiin ay sahlan tahay inay kansar markaaba u wareegaan marka waxaan dhoon karaa wuxuu keenaa af xanuun ilka xanuun cirid xanuun iyo qaybahaas oo dhan marka laga tago afkii aynu ku cunaynay ee uu dhaawacay ee uu gaadhsiiyey ilaa iyo suurtagal inay noqoto inuu kansar afka kaaga dhaco ama dibnaha kaaga dhacaan ama hunkurigaaga dhaco ama intaa kaaga dhacaane ruuxa bini'aadamkii wuu liqayaa wuxuu la qirayaa jaadkii kimikaliskiisoo dhan maadada fara badan baa ku jira oo jirka waxyeelaynaya waxaa ku jira sunihii lagu soo buufinayey ee cayaanka laga ilaalinayey iyo kuwii lalahaa halagu nafaqeeyo horaha u koro intaba waayo inaguna xitaa waxay ma lihin wax alla waxaynu waxaa ku kontroolo shaybadhaynu dhahno waxaan masaxayay mise masaxna markaa ruuxu markuu bini'aadamka uu liqo calooshii buu tegayaa calooshii markuu tago wuxuu waxyeelaynayaa ilaahay wuxuu ugu talagalay caloosheenna in aynu cuntooyinka cunayna inay dheefshiido ama ay burburiso oo wax hadhowta jirku nuugi karo ay ka dhigto dabeetana markuu nidaamkii oo dhan kharibo ee kimikaliskiisi iyo sutiisiba ay keenaan hadhowta ruuxa wax ku dhacay waxa loo yaqaano gastritis ama chronic gastritis bale macnaha calool xanuun muddo dheer ah nabara caloosha hadii ku samaysmay oo dhiigbax baa ku iman kara dhiig baa si aana dareemeyn u soconaya wax laga yaaba muddo ka bacdi in dhiig la'aanay kugu dhacdo dhiig halo shubo sababtuna ay tahay nabaradii uu ku sameeyey caloosha waxaa kale uu kharibayaa aysidhadii caloosha ku jiray aysidhadaas hadday kharibmaana ama si loo bannaay u shaqeyn waayaana cuntadu jidhkaagu ma burburin karayo waa dibirsanaanaysa haddii cuntadii dhafshiid waayana waxa xigaan waxa weeye wixii nafaqooyinkii wixii jirku u baahnaa kama nuugi karayo dabeetana abitaadkaagana wuu lumay oo waxba cuni karaysid jidhkaaguna awoodu ma laha uu nafaqooyinkii loo baahnaa ka qaato dabeetana ruux aan dhaqaaqi karayn oo waxaad noqonaysaa tabar la'aana waxaa kaloo noqonaysaa ruux jidh ahaan baaba'ay wasting baa lagu dhahaa ama seatr baa la dhahaa ruux dadka hadiga jiraale aada ka u cuna waxa weeye jidhkoodu mar walba waa dad ay ka muuqato fuuqbax ama dehydration waxaa kaloo ka muuqda maxay nafaqo darro xitaa marka la isku ego agekiisa da'diisa iyo da'diisa dhabta ah iyo ta ka muuqata waxa laga yaaba inay aada u kala duwanaadaan niyarood labaatan jir ku qiyaasa laga yaaba inuu afartan jir ama konton jir uu muuqdo sababtoa cunto la'aanta iyo nafaqa darada uu ku keenay jaadku marka waxaan leenahay wuxuu keenaa guriga uu xanuuniyaa oo hadhowta waxa suurtagal inay burooyin ama kasar ka soo baxo dabeetana awdo dariiqii cuntadu ay maraysay oo ruux waxba liqi kar waayo calooshii buu iyadana dhibaatada aynu sheegay inay ku keenaya oo cuntadii dhefshiidi buu waa karasaa waxyaabaha kaluu keenaya waxaa ka mid a markaynu caloosha ka gudubna xiidmihii buu isna dhaawacaya
xeedmo waa meelaha ugu misan ee cuntada lagu dheefshiido lagu dhamaystiray dheefshiidka. waxa kale weeye meesha laga nuugo wax alla wixii nafaqee cuntada ku jirtay, marka dheefshiidkiina dhib uu soo gaadhsiinaya ma soconayo, nuugitaankiina isaguna waa dhib. marka waxa weeye ruuxu wuxuu noqonayaa ruux aanay cuntada jirkiisii iyo nafaqada gelayn oo had iyo jeera leh aan tabarna haynin oo xitaa haddii laydha kaala shaqe aan shaqayn karayn. waana sababa had iyo jeera la keena in dadkeenu inaanay masaafada socon karaynin, shaqo adagna qaban karaynin. waana sababaha keena maanta in xitaa iyagoo lacag qaadanayo la siinayo inay shaqaysan kari waayaan. waqtigii uu kuula balamay qaarba waxba ku luminaya, waxa laga yaabaa dad 8 saacadood balansanaydeen inuu nusun ka shaqeeyo. wax kalena ma hayo, waa dhibaatada aafada ugu weynay waa jadka. waxa kale waxyeeleeya marka calooshii laga tagayo xidmihii beerkii, cunto kasta oo jirkeena maraysa xubinta ilaahay ina siiyey aadka u qiimaha badan waxaa ka mid a beerka. beerku wuxuu hubiyaa ama iskriin gareeyaa dhammaan cuntooyinka meesha jirkeena soo gelaya, hadday ay wax suni ku jiraan uu ka baabiyaa. dabeetana cuntadu ammaan ah ayaa dhiigga raacda. marka beerkana wuu xanuujiyaa, beerka hadduu xanuujiyana beerka markay suntaasi muddo ku socoto noocii aynu naqaanay ee ahaa hilibka cas aynu karaynu imika xoolaha aynu ka helo kalo midabkaas oo leh chocolate-ka ah wuu iska bedelayaa, wuxuu isu bedelayaa taaro adkaysi u leh suntan joogtada ah. taasina waxay keentaa hadhowto beerka hadduu istaago 500 oo shaqo ilaahay inoogu talagalay inoo qabanay ayaa meesha ka baxaya. ruuxii barar baa ku imanaya, dhiig la'aan baa ku imanaya, difaaciisii hoos u dhacaa imanaya, cuntooyin ku dheefshiidi kar waaya ku imanaya. waad aragtay dad badan oo beerku istaaga dibira ku imanaysa oo masalan jirkiisa biigalay shaqooyinkii uu ka qabanayo dhan baa meesha ka baxaya. taasina waa runtii nasiib darro inaynu ku bedelano caafimaadkeenna inaynu sun ku bedelano. marka aynu ka tagno markuu xidmaha iyo beerka dhaafo wuxuu raacayaa habdhiska dhiig wareeg, waa la qaybinayaa jidhkoo dhan baa la gaadhsiinayaa meelaha uu dabeetana dhibaatada way ku keena. waxaa ka mid a wadnaheena suntii markay dhiigga raacdo wadnihii bay tegaysaa. wadnaha maxay ku keenaysaa? qaraacii wadnaha aada u farabadinaysa. qaraaca wadnuhu hadduu aada xadkiisa uga baxo ilaa waxaa la yidhaha 100 jeer ugu badnaan waa inuu qaraacaa miridhkii. hadduu masalan 100 iyo dheeraad 100 iyo 10 uu qaadayo wadnaha laftigiisa ayay waxay ku keenaysaa culays ama dhibaato, dabeetana wadnahaaga wuu feelgaroobayaa ama wuu talax gabaya, ma sii shaqayn karayo. dabeetana hadduu shaqayn kari waayo aynu aragno ruuxu waxa ku yimaada inaanu socon karayn, daal baa ku imanaya, in yar hadduu socdo dhexuu sii farfarisanayaa, markastuu xitaa sii socdo neeftuur badan buu leeyahay oo dabeetana muddo markuu nastaa iyo haddana dib u dhaqaaqaya. taana waxaa keenay jirku dhiiggii ugu baahnaa in la wareejiyo ayaan wareejisbi karayn, muruqyadaadi ma shaqaynayaan, jirkaagii ma socon karaysan. xanuunada kale ku keena wadnaha waxaa ka mid a dhiigkar. dhiigkar haddii uu yimaado oo inoogsoonaayo xanuunada ugu daran ee noogu yimaada ee jaadku dhiigkarku keeno waxaa ka mid a hadduu maskaxda ku dhaco xanuunka loo yaqaano stroke ama faalig ama faarij baa la yidhaha. faalig waxa weeye qaraacan faraha badan iyo dhiiggan bresharkan xoogga u kacay ee uu kiciyey waxay qarxinayaan xididadeennii maskaxda. hadday qarxiyaanna ruuxa maskaxda dhiig baa kaga furmaya, hadduu kaga furmana waxaa laga yaabaa laxaadkiisii lug iyo gacan ugu yaraan inuu waayo, hadalkii oo ku xidhma inuu waayo, inuu muddo dheer koomo ku jiro, inuu sariir saaraado. haddii ilaahay da cimrigiisa u daayo 20 sano uu sariir saaraanaya. hadduu ruuxu sariirta 20 sano saaraadana iska dhaaf wuxuu ummadda taro, isagii baa qoyskii culays ku keenaya. waxaa shardaya xitaa hadduu ruuxu noqdo masalan noocaasoo kale noqdo in 2 saacadoodba mar dhinac loo rogo si aanay nabar ugu samaysmin jirkiisa. hadday nabar samaysmaanna ma bogsanayaan. waxaanay ku siban tahay dawajaadku iska joojino waxa kugu keenaya. waxaa la yidhaha haddii la doonayo xal in la helo waa in laga saaraa sababta koowaad ee meesha keenaysa primary cause-ka. haddii ma haddii kara kugu dhaco uu jaad kugu keenayo jooji baa lagu leeyahay isaga, horta isaga koowaad. waxaa kaloo keena xanuuno badan oo wadnaha ku dhaca. dabeetana taasi waxay keenaysaa ruuxu inuu sariir saaraado, wadna xanuunkana xanuuno far badan oo ku dhaca qayb buu ka yahay. haddaynu kaga baxna saddexdaa xaaladood ee wadnaha isagoo qaraaciisii farabadinaya oo dabeetana wadnihii keenay inuu feelgaroobo, inuu keenayo dhiikar iyo inuu keenayo wadna xanuun, intaba macnaha waa aafo culus oo aynu inagu asunan doonana weeye, loona baahanyay ruux kastoo culaya inuu go'aan gaadho. waxyaabaha kale marka laga tago masalan
xanuunada uu dhimirka ku keenayo dhaktarka dhaktar ayala ka warrami doona oo ku takhasusay koleba xanuunada dhimirka. Waxa kale wax yeelanaya haduu dhiig karimaado kelyaheena ayaa dhibaato culus iyaga soo gaadhaa. Kelyuhu waxay noqonaysaa inay istaagaan dhiigga faraha badan ee wadnuhu ku soo tuurayo ee nidaamkii Ilaahay ugu talagalay balanceka ama dhadhay turkulamayo waxay keenaysaa inay inuu in kelyuhu istaagaan. Waxa ay ku keenaysaa wadnaha laftigiisii inuu isaguna istaago. Waxa kale ku keenaysaa dhammaan qaybaha jirkaaga indhahaaga oo kale dhiig haduu dhiig kar imaado wadna indhaha aragaagina uu naqusayaa ma sii shaqayn karayo. Waxa weeye waxa laga yaabaa marka qaar ku dhiig baa indhaha kaaga furmaya waxa maarkaysa. Marka taasina meesha waxa waa xayaabaha uu barashka iyo wadnaha ku keenayo inuu eego. Waxa uu waxyeelayaa in chaadku meelaha kale uu halista ku yahay waxaa ka mid ah habdhiskeena taranka. Ilaahay wuxuu ugu talagalay bini'aadamku inuu jiilba jiil bedelo. Ujeedooyin badan baa ilaahay jiilashana ka leeyahay dhulkii la cameero inuu dadkani ma garanaysaa siduu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inaynu noqono in ummadaha ugu faano maalinta qiyaamaha. Haddii ay tafiirtii goodana waa halis weyn. Laba noocbu badanaa u keenaa xagga taranka. Ta koowaad waxaa laga yaabaa ruuxu markastuu siyaado kaadi waxaa la socoraya biyihii si manida ahaa ayaa ka daadanaya. Hadday daataan waxa la yidhahdaa marka baadhitaanada la sameynayo markay qoysasku ka cabtaan xagga dhalmada ilaa 3 mililitir oo misalan biyahaasihi waa inay jirkiisa ka soo baxaan. Haddii ay inta yar ay ku rurtaaba ay ka daadato waxba iskuma gaadhaya. Taasina waxay keenaysaa inaan qoyskii masalan marka ay lamaanihi kulmaan inuu soo daayo wax ka yar 1 mililitir ama nus mililitir. Taasina ma waxa weeyaan fertilitygii waxba kama anfacayso. Dabeetana waa qoysas badan keenta inay ka cabtaan hooyo doonaysa inay masalan caruur waxooga hesho laga yaabaa mid inay dirga ku hesho. Isagii baa loo keenayaa iska jooji iska joojin karo. Dabeetana markay caruurta ku socoto reerku wuu burburaya. Siyaabaha kale uu ku keeno xagga taranka u dhibaatay waxaa ka mid ah wuxuu lumiyaa rabitaanka ama kalga xidhiidhka qoyska ayuu lumiyaa. Wax alla wax isool isu hayaaba ma jirto. Taasina waxay keenaysaa qoyskii markii masalan uu de xidhiidhka lumo inaan la sii wada joogi karin. Marka oo hooyadii aanay u arag inaanay qoyskanba muhiim ka ahayn dabeetana ay ka tagto. Waxa kaloo ka mid yahay qaadku dhibaatooyinka kale caafimaad uu keeno waxa ka mid ah wuxuu cudurrada faafa ayuu isagana qayb ka yahay. Xanuunada waxaa la ognahay dhalinyarteena iyo dadka qayliya waa dadka runtii xoogga la yidhaah macnaha dadkii maanta dalkan iyo dalkani u shaqayn lahaa ay ku tiirsanaan lahaa 15 jir ilaa iyo 10 jir waxay ku qayilayaan goobo yaryar oo kooban oo hal maqsin ah ama hadduu doono beebey yar ama meel yaro kasii koobanba oo aan hawo lahayn. Xanuunada ay ka mid yihiin TB-da oo kale waxa weeye waa inay meesha ay ku hadduu ruux ka mid u qabo hawaduna ay xiran tahay space-ka u dhaxeeyana ay kooban yahay weelka wax lagu wada cabayna ay wadaagayaan oo hal madiibad ama hal jeeg ay wax ku wada cabayaan waxa laga yaabaa mid ka isku qaadsiinayaan 10 ruux ee meesha ku jiraaba 10 ku bay qaadayaan. Waxaanu runtii waan garanayaa mar dhalinyar ku wada qeyd jirta meel beebe ah 10 dhalinyar ahay 10kiiba TB baa ku dhacday. Hadday TB ku dhacdayna waxa weeyaan ruux wuxuu noqonayaa runtii sababadiisa aanay fiicnayn oo laga yaabo xitaa mustaqbalkiisa inay raad badan ku yeelato iyo inay soo noqnoqoto intaba. Marka xanuunada faafa ee xitaa AIDS-ku ka mid yahay iyo xanuunada kaleba waa qayb muhiim ah ayuu ka yahay chaadku. Marka haddaynu intaa ku soo urno dhibaatooyinka caafimaad ee uu leeyahay waxaynu odhan karaa waxa weeye halis waddankan haysata. Waxaana runtii cidda ka shaqaynaysaana waa cid ka gashay dembi dadkan iyo dalkan. Nimanka carabta markay ruuxun tilmaami bayda waa khaa'inul wadan bay idhaahdaan waa ruux khiyaamayay dadkiisi iyo dalkiisi waayo isagoo caafimaad u keeni kara lahaa ayuu sun kaybinayaa oo isagu ujeeddada ugu weyn uu ka leeyahay macaash tahay
bulshadiina wax ku kalifaya inaanay shaqaysan karin, inaanay waxba qabsan karin. Waxaan xusuusanaa dhowr iyo sagaashankii ayaa nin ingiriis ahaa ayaa qolo ingiriis hayad baa inagu caawin jirtay dawooyin. Wuxuu tagay oo uu baaritaan ku sameeyey goob ka mida goobihii kastankeena kala beyd buu tagay. Wuxuu la yaabay qaadka meeshaa soo gelaya intuu yahay iyo siduu socdo. Wuxuu yidhi haddaad baalkan iska dayn lahaydeen maalin walba cisbitaal baad iska kari lahayd. Maanta cisbitaalka weyn ee magaaladeena Hargeysa waxaa la dhisay 1930-kii. Waxaa la yidhi tirada markaa magaalada ku nool waxay ahayd 30,000 oo ruux. Ilaa maantana halkii lagaga tagay ayuu taagan yahay. Waxaynu u baahnayn cisbitaal isa saaran oo dabaqyo shaqo badan qaban karaya. Faqrigii iyo lacag la'aantii iyo inay lacagteenu waddanka ka qulqusho waxay keentay inaynaan waxba qabsan karin. Marka cid kale iska dhaafo dadkii ajnabiga ahaa ee dhibaatada waddankan haysta dareen waxay yidhaahaan war maxaa la idinka siiya qaad buu jiray wada kaad buu jiray baalkan maxaa la idinka siiya. Wuxuu la yaabay kaalmada aynu doonayna iyo intaynu ku lacagtaynu ku isticmaalayna faakihaysi wax aan daruuri ahayn. Haddii aynu lacagtiina ilaashan lahayn waxaa la yidhaahaa waxaa jiri lahaa wax loo purchasing power awoodda aynu wax ku iibsanayno ayaa badnaan lahayd. Dukaanadu waa camirmi lahaayeen, cisbitaalada waxbuu ruux iska bixin kari lahaa. Waxa weeye hadday hotel noqon waxa weeye lacagtan gebigeedu waxay u leexsami lahayd uun gudaheenu bay ku qaybsami lahayd. Dabeetan ruux kasta oo islaa wax iib uu macaashi lahaa waxa weeye waxna wuu iibsan kari lahaa, cidna waxbuu ka bixin kari lahaa. Taas waa sababaha keentay maanta waxa la yidhaa ilaa lacag 2 million oo dollar ayaa inaga baxaysa bil kasta. Lacag ka badan 60 million oo dollar ayaa inaga qulqulaya. Marka waxaynu u baahannahay, aada bay culimmada soo qaban qaabisay iyo masaajidku ugu mahadsan yihiin, laakiin aynu dub isugu noqonno. Waxaynu leenahay haddaynu doonayna inaynu istilo waddada qaadka aynu sii hayno, haddaynu doonayna inaynu noolaanana baalka aynu ka tashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.